Guddi heer madaxweyne ah oo ka dhisan waddanka Koonfur Afrika ayaa soo jeediyay in dhulka laga wareejiyo dadka caldaanka ah magdhowlaan xaaladaha qaarkood dhulka loogu talagalay ujeedooyinka aan muuqan ama kireystayaashu ay degan yihiin waa in dadka haysta laga qaadaa ayaa lagu yiri go'aan ay gaareen guddidaasi taasi oo ka mid ah talada ay guddidu soo jeediyeen dadka caldaanka ah ee Koonfur Afrika oo ay tiradoodu waddankaasi ka noqonayso 109% waxa ay mulkiyaan ama ay haystaan dhulka beeraha ah ee dalkaasi Koonfur Afrika 127% waliba shakhsiyaad ayuu gacanta ugu jira madaxweyne Ramaphosa ayaa soo jeediyay dhulka in lala wareego isla markaana lagu wareejiyo dadka madawga ah ee ugu tirada badan dalkaasi Koonfur Afrika. Xisbiga talada Koonfur Afrika haya ee ANC wuxuu marar badan u ballan qaaday in dhulka lagu wareejiyo dadka madawga ah oo dalkaasi u badan tir ahaan tan iyo 1949kii markii uu hoggaanka dalkaasi qabtay oo ay soo afjarantay hoggaamintii dadka cataanka ah ee laga tirada badan yahay, balse fulinta ballantaasi ayaa ahayd mid gaabis ah. Dadkii ka hor yimid dhulka lala wareegayo oo ahayd siyaasadii uu hore u qaatay dalka Zimbabwe oo hirgelinayay madaxweynihii dalkaasi Robert Mugabe waxay sheegeen in ay aad u wiiqday dhaqaalaha dalka waxayna sababtay in ay maalgeliyeyaal badan ay dalkaasi ka cararaan. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sanadkii hore u dhisay guddi khubaro ah kadib markii uu cadaadis xoogan kaga yimid xisbigiisa ANC iyo waliba ururada mucaaradka ah oo doonayay in dadka madawga ah lagu wareejiyo dhulka Koonfur Afrika.